iyadoo todobaadadii ugu dambeeyay ay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waday diiwaan gelinta tagaasida ka shaqeeya magaalada ayaa waaxda dakhli ururinta ee dawladda hoose waxa ay diiwaan gelisay shirkadda Raaxa Tagis oo ka mid ah shirkadaha tagaasida ee ka hawlgala magaalada Hargeysa gudoomiyaha waaxda canshuuraha iyo dakhli ururinta ee dawladda hoose Yuusuf Sooran Ismaaciil oo halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay hawshan u leedahay dawladda hoose الحمد لله رب العالمين إن مانتهاي تايبش السجال لا تنتهي أكتوبر لابد يكون يا فريت بنكي حلو مانتها بلا بنا إن ندوان قلنا إن الشركة دا إن راح تاكسي سي أي إن شورت الدولة دو أو صحرته دوان قلت بعليه دنا حويان سي دخل قد الدولة دو وصربوا قا الدولة دو هسيهر بيسا تاسينا والنظام كا هي هنانكا أنو دون إن عشوت صربوا قاضو قولها هالدقان كان إن الحمد لله رب العالمين حنو جهرين وقوم هم هنلقى إلهي سودك الله حنو هنلقى إن الشركة ده راح تاكسي mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Raaxa Tagis oo isna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan nidaamkan cusub ee lagu diiwaan gelinayo tagaasida ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa kan dakhliga anagu hore waa nu bixin jiray oo lugumay baaqan jiray wax qashuur ah laakiin system ahaan in lambar la helo oo maamul la helo oo wixii in la og yahay anaguna waxaanu bixineynaa wax la og yahay oo noqdo iyagu waxay qaadayeen wax la og yahay noqdo aad buu muhiim u tahay waxaan soo dhaweynaynaa in maamulka dawladda hoose ku baraarugo shaqadii tafsiirada sababtoo ah waxa weey mushkiladda ugu weyn ee dadka haysta waxay waxaan hormood ka ahayn samaynta tiraasta aan ka ahan laakiin problemku ugu weyn haysta waxa weey de wixii baad dad noqday maanta waxa weey xisaabo male qaab ay u shaqeynayaan lama garan karo anagu cashuur bixin jiray iyo dad kale oo cashuur bixinay waxay kaliftay in aan anagu maamulka la xiriirno oo dhaca cashuurtii ha loo sinaabo oo dakhliga si uu kor u kaco waayo inaan yaro taxi private iska wataa de waxa weey waxba soo korinayo hadaan uu iska raysnayn uuna diiwaan gashanayn alxamdulillaah way naga aqbaleen kuwa kalena waxaan filayaa in loo sameynayo diwaan gelin iyo numbers lagu ogaado maxamed farax oo maade somali channel hargeysa